maamulka cusub ee golaha deegaanka ee degmada Burco oo uu heliyo xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada Burco oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta dawladda hoose ee degmada Burco ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in maalinta Khamiista ah oo ku beegan 28ka bishani ay qaban doonaan kampayn ballaadhan oo ay ku nadiifinayaan guud ahaan magaalada Burco. Waxaana ugu horeyn ba halkaasii ka hadlay xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada Burco Ismaan Maxamed Sheekh Ismaan Noor, maayir ku-xigeenka cusub ee degmada Burco Sultaan Jaamac Nuux, iyo sidoo kale maayirka degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed waxayna bulshada kala duwan ganacsatada ugu baaqeen inay kala qayb qaataan nadiifinta magaalada Burco. Waxaanu halkan ka iclaaminaynaa, waxaanu ku wargelinaynaa dhammaan dadweynaha iyaga reer Burco aan wax kastay ka kooban yihiin in la bilaabayo maalinta Khamiista aynu gelayno qof kastoo muwaadin oo Burco u dhashay yar iyo weyn, saqayuhum wakabiiruhum, inaynu gelayno olole ballaadhan oo nadaafadda magaalada Burco ah. Goob kasta waa tegaynaa, qashinka waa laga gurayaa, dadka xaafadaha, dumarka xaafadaha, qashinada guryaha hortooda iyagu ha noo sii diyaariyaan guri kasta hortiisa ama inta isku xigtaaba goob ha ku ururiso si dabadeedna gaarigu maalinta aan u soo marayna u fududaato qashinkii. Marka dhammaan hay-adaha dawliga ah, NGO-yada, wasaaradda waxbarashada, iskuullada, iyo waxa laaliyo wixii ururada bulshada ah, xaafadaha waaweyn ee ka koobantay magaalada Burco, dadweynaha Burco dhammaan waxaanu ka codsanaynaa, ku wargelinaynaa in ay nagala soo qayb galaan maalinta Khamiista oo ay bisha ku beegan tahay haddii Ilaahay raalli ka noqdo 28ka bisha 20-aad 2023-ka reer Burco oo dhan inaan nagala soo qayb gashaan kambeynka aynu qaadayno, ay ku qaadano mataqaana qashinka ama maxashiishka. Marka intaa laga tago oo qof walbana ay mas-uuliyad ka saarmayso, waxaynu ognahay nadaafad darradu dhibti badan aynu haysa, waynu ognahay xanuunada soo noqonaya ee Burco soo noqonaya, aynu ognahay oo joogto bay inoo noqday sanadkiiba ay mar dadka oo dhan xanuunsanayaan saf mar ah. Waxaas waxa keenaya xanuunadaas ay ka keenayaan maaragtay qashinku waxay noqotay magaaladii qof dadkiina iska free noqdaan, qof waliba hortiisa wuxuu doonaa ku daadiyo, wuxuu doonaa qashinkii gurigiisa ka soo baxay uu banaan ku daadiyo. Marka waxaan doonaynaa inaynu wehimka ka dambeeya awaamiir baa soo bixi doonta qof waliba inuu qashinkiisa oo gurigiisa ku hayo ilaa inta loo imanayo. Marka labaadna biyaha la seedinayo iyo qaababka loo waxayna waxaas oo dhan waxa ka soo bixi doona awaamiir baa ka soo bixi doona, ganacyaha ka ratibmi doona. Waxaan doonaynaa uun imakatan ku koobnaano inaynu isu qabsano gacmaha maalintaas oo aanu qofna inaga maqnaanin, qof walibana kogu inta ugu kari kara ugu yar inuu saa u sheegayo maaragtay Sultaan gurigiisa hor xaado oo qashanka inta isku ururiyo hor dhigo gabadhidi maraysay ee imanaysa baa jirta. Waxaan doonaynaa halka inaan ka wacyigelinno ganacsatada, ardayda, iskuullada, maxaan ku dhahdaayey ururada rayidka ah ee bulshada, iyagoo dhamme inay qof walba goonisa suhil saaro oo qofkii dhaqaale nagu kabi kara, qofkii xooggiisa nagu kabi kara, qofkii carad nagu kabi kara, inay saddexda casho makaadhay labada casho makaadhay ay noo yimaadaan oo ay nagala soo qayb galaan maaragtay kambeynkaanu wadno oo ay noogu yimaadaan xafiisyada, albaabada way furan yihiin, nin waliba iyo inan waliba wixii ay contribute garayn karto arrinkaas. Aad iyo aad iyo aad umahadsan tihiin in maalintii aanu qabsanay ololaha nadaafadda magaalada Burco ay dib u soo aynu nadiifinaynaa ilaa maalinta Khamiista 28-ka sidaa wax ugu sheegayna aanu ka rabno bulshada reer Burco inayna gacan qabato oo la shaqeyso maalinta, qof waliba wixii awooddiisa ugu geeyo sidii magaalada aynu magaalaysa u nadiifin lahayn, gacmo wadajir wax ku qabtaan. Magaalo kastaaba dadkeeda ayaa dee ka qayb qaata, waa maalin kambeyna. Maalinta kambeynkaas dhammaado waa Khamiistaas oo keliya dowladda hoose waajibkeedu waxa weeyaan inay maalmaha ku xigta ka dambeeyana aanay maalintaas oo keliya ku joojini, ay wadaan si continuous ah oo maalin walba ah oo bil walba ah oo sanad walba ah aynu nadaafadda uga shaqeyno, ay shaqadeeda tahay. Laakiin maalinta waxaanu rabnaa si maadaama culays badan yimi, maadaama in badan ay runtii dib u dhac ku yimi, in maalinta awood badanna saarno isugu wada tagno, ay markaa cududeena tusno inay waxaan iska dulqaadi karno. Taasaanu ka codsanaynaa titaarimada bulshada
تتاي جناستدا تتاي شكولدا تتاي لامها دولدا سردها يو جرانسا قبل كوا كوا دقيب قادمو انت وغير حافظ كستا انت وغير اسمين كتاهوي ورقي هذا هرتي هذا انا نطفش وفي أب وابلكيشن عصر يوقع قبطر عيادي إذا نمالي ذات سيدة ساد سهل إيفي سي بلاس حوالات تاج بانجي غف إيادي جيز جاسين تا أكو سور تقرين عيانا صوماليا قيمة جوك صور الكرتيف وفي أب كلاس ودك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا